السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي waxaan Sulub graphics kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanaa casharkeena 12aad ee adobe Sulub. waxa weeyaan casharkeena maanta Signboard baan qaadanaynaa. Signboard waxa weeyaan boorarka ku hor dhagan meheradaha ay ku qoran tahay alaabaduna ku sawiran tahay magaca meheraduna ku qoran yahay iyo taleefanada lagala soo xiriiro. Marka cabir go'an ma leh, waxa ku xiran tahay hadba cabirka uu qofku doonayo ama qofku meherada uu sameysanayo cabirka uu ku sheegayaan. marka fadlan haddii channelka ku cusub tahay subscribe noo saar. kusoo dhawow. maanta halkan waxaan ku bixinaa software kala duwan oo graphic designer sida Adobe Photoshop, Adobe InDesign iyo Adobe Illustrator. marka haddii aan casharka bilaabano waxaad soo qaadanaysaa polygonal baa soo qaadanaysaa, kadib waxaad shift baa la qabanaysaa, sii deynaysaa, halkaasaad dhigaysaa, waxaad samaynaysaa isagaad control J kala koobiyeysaa, waxaad ka bedelaysaa colorka, waxaa ka dhigaysaa orange baan ka dhiganayaa kadib saas arrowga isticmaal saas soo yardurkinaysaa, control T baa leedahay, saas soo yardurkinaysaa, check baa leedahay, kadib colorka waxaan ka yara dhigayaa rasiin, saas soo yardurkinayaa, hoos baan yara soo durkinayaa, kadib check baa leedahay. waxaan sameynayaa cuntada soo gashanayaa. markaad saa shape-ka u select garayso cuntada doonaysaa soo qaadanaysaa. ani halkan bay yaala cuntooyinkii, saas baad leedahay, saas aad yardurkinaysaa weliba si ay si fiican ugu muuqato. right click baa leedahay, kadib create clip and mask baa leedahay, saas aad yardurkinaysaa. waxaan sameynayaa markaa shape kala soo qabsanayaa, circle baa soo qaadanaya, kadib saasaa leeyahay, halkaa baa saa u dhigayaa, saasaan odhanayaa, kadib control T baa leeyahay, yar baa yara weyneynayaa, halkaasaa dhigayaa, check baa leeyahay, kadib control J baa leeyahay oo kala koobiyeynayaa, haddana control J baa leeyahay oo kala koobiyeynayaa, halkaasaa dhigaya. marka halkaa dhigo waxaan sameynayaa iyada lafteeda cuntooyin baa soo gelinayaa. markaa kaa doonaysaa select garanaysaa, search code select garanayaa, xagga baan tegayaa, cuntadan baan ta ku xigtaan soo gashanaya. restaurant baad u imanaysaa, kadib halkaasaa kusii deynaysaa, saasaa ugu beegaysaa searchada, right click baa leedahay, kadib create clip and mask baa leedahay, kan kale aad u tegaysaa, xaggan baad tegaysaa, cuntada ku xigtaa soo qaadanaysaa, waxaad samaynaysaa, kadib searchada saa u keenaysaa oo sii deynaysaa, kadibna right click baa leedahay, create clip and mask baa leedahay, search ku xigtaa tegaynaa, waxaa soo qaadanaa cuntada tan ku xigta, saasaan soo qabanaysaa, saasaa searchada ugu sii deynaysaa, kadib right click baa leedahay, create clip and mask baa leedahay. iminka saa shaybiskii cuntada soo wada gashanay. haddii aan kan searchada kala koobiyeyno, control J idhaahno, tooso tagno control T markaan idhaahno oo aad isla qabato shift iyo alt, aad saa u yar weyneyso, aad check tidhaahdo, kadib aad kan siiso colorka kan oo kale orange kaas oo kale aad siiso, aad check tidhaahdo, kadib aad tagto muxuu ahaayey searchka hoose searchka cuntada ku dhex jirto, intaad cuntada select tidhaahdo, kadib aad searchka ku dhufato, aad effect drop shadow ku dhufato. marka intaad effect tagto, marka uu drop shadow ku soo saaro distance-ka ayaad 0 ka dhigaysaa, kadib size-kana dib u soo yar celinaysaa, opacity-gana waa yara kordhinaysaa si uu harku yar muuqdo, saa u soo yar celinaysaa iska laftiisa, kadib okay dheh. marka waxaad samaynaysaa kan ku xigaa tegaysaa, ellipse-ka ku dhufanaysaa, control J baa leedahay, hoos baa soo degaysaa, kadib waxaad isla qabanaysaa shift iyo alt, intaad control T tidhaahdo ayaa shift iyo alt isla qabanaysaa, saasaad yar odhan. marka size-ka halkaasaa ku deynaysaa, inaad isla ekeysiisaa isku yardaysaa, ka ku xigaa tegaysaa, ellipse-ka imanaysaa, control J baa leedahay, hoos baa u degaysaa, kadib control T baa leedahay, shift iyo alt isla qabanaysaa, saasaa iyadana yar odhanaysaa, ina kaa kala weynaanin. marka saa marka haddii aad tidhaahdo yara kala weyn yihiin, waxaad soo qaadan kartaa rulerka, halkaasaa saari kartaa, waa isla eegin xaggaa sare, xagga hoosaa iman kartaa, waa isla eegta, markaa ma kala weyna, halkiisa waa iskaga celinaysaa rulerka. waxaad samaynaysaa inaad kalarada ka bedesho, aad kalarka orange-ka ka dhigto gebigoodaba, kadib waxaad samaynaysaa kii hore aad ku samaysay effectiga aad drop shadow soo gelisay. haddii aad tidhaahdo shay walba drop shadow kala soo geli, inaad si fiican isku wada mid u soo degelin baa laga yaabaa. kii hore tag, cuntada ku dhufo, kadib searchka tag, right click dheh, copy layer style dheh, searchka cusub dulkaalay, cuntada intaa ku dhufto searchka tag,
kadib right click dhe best layer style cuntada ku dul dhufo ilbiska kaale kadib waxaad tiraahdaa best layer style imika waa isku wada mid saa isugu select gare gideerkaas uga soo durki halkaa ku daa kadib waxay noo haray contactski waxa soo qaadata rectangular halkaa soo inoo dhig kadib waxa samaysaa check dhe banaanka ku dhufo waxa soo qaadata text halkaa waxa ku qortaa tel halkaa ku yara qoro labada dhibcood saa qabo kadib waxa samaysaa halkaa number noogu qor lambarka marka waxa ku qoraysaa company-ga ee saxda ah marka anu lambar sax ah ayaa ma jiro waxaan ku qornayaa lambar aan iska samaystay sed halkaa ku qoraysaa send waxa weeyaan account oo kale waa lacagta lagu diro kadib waxaad leedahay control iyo oo taabanaysa soo wada select garayso xagan tag kadib waxa ku qortaa waxaan isticmaalayaa anigu roboto farta robota isticmaalaya waxay nooga dhigtaa medium check dhe ku noqo oo waxa bedeshaa control inta tiraahdo colorka cadaan ka dhig okay dhe check dhe kadib move to ka tag hoos soo dhig kadib control t dhe sign taa tiraahdo kadib waxa isku daydaa in la eekaysiiso size ka rectangular keena la eekaysiiso isku day kadib check dhe rectangular ka laftiisa colorka ka bedel orange baa ka dhigaysaa kalarada wax ku sameynaysaa mar looma baahna inay ka bataan laba kalar ugu badnaan laba kalar saddex kalar inay isticmaasho weeyaan haddii kale waxa ka lumaysa quruxda design-ka sameynaysaa ayaa meesha ka baxaysa waxaad samaysaa kan cuntada shape-ka weyn inta cuntada ku dul fato oo kadib shape-ka dul tagto polygon-ka right click dhe kadib best layer style sidii kii hore kale isagana shadow yar soo geli waxaad samaysaa kan ayaad soo durkinaysaa dhexda ku soo yarbeeg kadib waxa samaysaa waxa noo haray magacii waxa sameynaysaa text soo qaado xagaas ku dhufo kadib anigu waxaan ku qoranayaa restaurant signboard baan ku qoranayaa maadaama aan u sameeynin meherad sax oo aanan haynin muxuu ahaayay magacii restaurant baan ku qorayaa kadib waxaan leeyahay tawir weyne kadib double click taabo waxa ka dhigtaa bold ka dhigo check dhe kadib control iyo c taabo double click ku dhufo kadib iska delete kare waxa ku dhufo qortaa signboard hadda doonto waxa ka dhigan kartaa gibigeeda waxaad ka dhigan kartaa muxuu ahaayay capital ba ka wada dhigan kartaa control t baa leedahay saa yare halka hoose dhig kadib double click ku dhufo waxaad u yaraysaa width-ka waxaad tagtaa medium ku dhufo kadib waxaad tiraahdaa check baa odhanaysaa check markaad tiraahdo imika wax walba saasay noogu dhan yihiin signboard saasuu noogu dhan yahay casharka halkaasuu noogu joogayaa muhiimaddu waxa weeyaan qofku marka uu arko qof soconaya xitaa haddii uu arko inuu xasuusan karo wixii meesha ku qornaa haddii aan qoraalka iyo sawirada ku badino waxay noqonaysaa wax lagu yaro dawaqayo intaasaad ku daynaysaa sawiradana ku badin maysid qoraalkana ku badin maysid casharka halkaasuu noogu joogayaa aad baa mahadsantahay haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo saar like nagu dhiirigeli haddii aad ka heshay videogana asxaabtaada la waraag wixii faalaana commentiga igu soo qora wixii su'aalaad u baahataan waxaad iga soo weydiin kartaan telegramka aan xagga hoose dhigay aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.